بسم الله الرحمن الرحيم حلك السلام يا دم ما شعبك كل قن مقالة بوصاص وين واحد كذا سلام كذي وحشرف وين نوعنا معلمه ودا بيانكم مشغول سنين كلامه أن لي لنا نلامه أمانك يكحول قل مقالة بوصاص سيدا ودوك سوينا هاي واحد بدل الوسم يا دم ما عيدا مدي بوليس كايكحول قل جري مقالة بوصاص يدور كان عيدا عصب وهذا تبا بركة صباحي ورنانتي آدي آد إن أقون توضي حرف ضوض عيدا نما يوصل رئيسه halka ciidankii hore ee ka shaqeyn jiray magaalada Boosaaso loo diray tababar ee ujeedada aan kulamadii iyo shaqooyinka maalmaha ugu dambeeyay wadna waxa ay inaan isbarno ee laamaha amaanka iyo gudoomiyasha xaafadaha iyo gudoomiyasha laamaha si wada shaqeyntii loogu shaqeynayay saldhigyada ugu shaqeynayeen magaalada shacabka magaalada Boosaaso ee u noqoto mid dhow waxaan ku guuleysanay inaan kulamadaas oo dhan soo qabano si nabadgelyo ah oo noogu soo dhamaadaan jawi saaxiibtinimo leh sidoo kale waxaan ku guuleysanay in ilaa iyo maanta inaan kormeer ku sameyno ciidamada booliisku goobihii ka howlgalayeen magaalada Boosaaso raantii waxaan muddooyinkan go'aan ku gaarnay inaan sameyno dardargelin shaqo oo maadaama ciidan cusub oo tababaran ay ku yimaadeen magaalada Boosaaso inay horay ka galaan shaqooyinkii amniga kor u qaadidii runaantii iyadoo lala dagaalamayo cid allaale cidii khalkhalka gelinaysa amniga haddii ay noqon lahayd dhalinyaradan yaryarka ah muddooyinkii ugu dambeeyay laga cabanayo iyo haddii ay noqon lahayd dadkan nabadiidka ah runaanti aad baan u bogaadinayaa shacabka reer Boosaaso waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinayaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo booliiskaba sidoo kale waxaan aad u dhiirigelinayaa booliiska oo runaantii shaqo adag oo runaantii wadooyinka ugu dambeeyayba ka haya magaalada Boosaaso waxaan kula dardaarmayaa aan horena ula dardaarannay shacabkan aan ogeysiinayna inaanu kula soo dardaarannay inay dadkan u nibriyaan si wanaagsan loola shaqeeyo cid allaale ciddii khalkhal ku wada dadka nuucu doonaba ha noqdeena hufan looga qabto aad iyo aad baan u bogaadinayaa goobaha ka shaqeynaya baasaha ku soo booqanay si wanaagsan bay shaqooyinka u socdeen waxaan rajaynaynaa shaqooyinka rootiinka oo maalinlaha ahna waxay noqon doonaan kuwa la qabto kuwii habeenkii la qaban jiray waxay noqon doonaan iyaguna kuwa la qabto hal ujeedo baa laga leeyahay inaan kulligan wada gaarno magaalo amni ah sida ay hadda u tahay iyo si ka wanaagsanba aad iyo aad baan u bogaadinayaa shacabka waxaan rajaynayaa sidii hore loola shaqeyn jiray laamaha ammaanka iyo si ka dhowba inaan ula wada shaqeyno aad iyo aad.